continuous muxuu yahay, maxaase loo isticmaalaa? Waxaa loo isticmaalaa future perfect continuous wax aad qaban doonto xilli dhiman ama waqti dhiman, shaqo ah inaad bilowdo aad rabto oo kadib aad ka shaqeyso, ama inaad qabato aad rabto ayaa loo isticmaalaa. Tusaale ahaan, waxaa leedahay 2022 ama 2023 ayaan waxaan tegayaa Nairobi, waana ka shaqeyn doonaa. Okay, marka waqtigaas wixii ka dambeeya ayaa shaqeyn doonta. Maxaa leenahay marka? Waxaa leenahay waxaan qaban doonaa shaqadaas ayaad leedahay. Laakiin goorma waqtigaas ayay ku bilaabanay oo mustaqbalka ka dibay sii soconay? Waqti mustaqbalka wax ku bilaabanayo sii soconayo. Waxaan ku celin, maxaa leenahay future perfect continuous maxaa loo isticmaalaa? Tusaale ahaan, marka hadda aan tusaale fudud soo qaadano, haddoo kale waxaan ahaa aniga arday. Tusaale ahaan, waxaa leedahay marka waxaa rabtaa inaad luqadda Ingiriiska aad barato kadib macallinimo aad dadka wax u barto macna. Waxaa leedahay marka in 2022 I will be teaching as a teacher. Maxaa leenahay waxaan dadka u bari doonaa I will have been teaching de macna. I will have been teaching as a teacher maxaa waaye? Dadka ayaan dadka wax bari doonaa as a teacher, macallinimo ayaan ahaan aan wax u dhigi doonaa. Marka 2022 ma la gaarin, 2022 marka aa waxaa rataa inaa macallinimo aa ku shaqeyso. Marka xilligaasay ku bilaabanay kadib waa sii wadeysaa. Aan ku celina marka waxaan leenahay future perfect continuous maxaa loo isticmaala? Waxaan leenahay wax aad xilli dhiman aa bilaabi doonto kadibna aad wadi doonto macna, ama aad ka shaqeyn doonto. Tusaale ahaan, waxaa leedahay 2023 kombuyuutar ayaan ku shaqeyn doonaa. Kombuyuutar ayaan ku shaqeyn doonaa. Marka 2023 lama gaan, xilligaas ayaa ku bilaabanay kombuyuutar ku shaqeyntii, kadib way kuusoo soconay. Marka sidaas waa macnaa future perfect continuous waxaa loo isticmaalaa marka wax xilli dhiman ku bilaaban doono kadibna sii socon doono ayaa loo isticmaalaa future perfect continuous. Waxaa leenahay marka definition waxaa lagu qeexaa Ingiriiskeeda waa kana, waxaa leenahay distance tennis kan shows wuxuu ku tusinayaa that you will have been doing dawaaq, inaa shaqada aa qaban doonto for a long period time in future. Maana for a long period, maana for a long period maxaa waa waqti aad u dheer in future, xilliga mustaqbalka shaqa aad qaban doonto kuu socon doonta ayaa u isticmaalaysaa macnaa. Aan ku celinno maxaa leenahay definition qeexitaan distance tennis kan shows wuxuu ku tusinayaa that you will have been doing dawaaq, inaa shaqadan aa qaban doonto for a long period of time, macnaha waqti dheer, xilli oo dheer oo in the future macnaha ee mustaqbalka inaa qaban doonto. Waxaa leenahay marka aad rabto inaad isticmaasho future perfect continuous waxaa loo isticmaalaa rulekan ama qaacidadan, waxaa keenaysaa subjecti, waxaa ku daraysaa will have aa keenaysaa, kadib plus been aa keenaysaa, plus verb for plus objecti for markaan leenahay ficilkan ing ayaa lagu daraa. Waxaa leenahay subject plus will have plus been plus verb for plus object, sidaas ay u soo saarayaan. Waxaa lagu dhahaa marka fiiri node, waxaa ogsoonataa in future perfect continuous tense marka future perfect continuous tense la joogo tense kan oo future perfect continuous do with both point, maana point of time and period of time, point of time and period of time only macnaha from isiset. Waxaa leenahay tenniskan markaan taagana future perfect continuous tennis waxaa loo isticmaalaa wax loo yaqaana period of time, point of time le iyo period of time. Okay, point of time iyo period of time marka maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa point of time macnaha waa waqti oo shaqadan uu bilaabanayo iyo periodka inay soconayso macna ayaa loo isticmaalaya. Maxaa leenahay point of time maxaa waaye? Waqtiga waxaan bilaabanayaan ama waqti cayiman, iyo period of time macnaha period of time maxaa waaye? Inay waxaas ay soconayaan, waqtiga ay soconayaan only ayaa loo isticmaalaa. From is used, intaasaa loo isticmaalaa macnaha from. Maxaa loo isticmaalaa marka from tahana loo isticmaalaa? Only from qaabkay tahan u arki doonaa. Waxaa leenahay marka affirmative waxaa loo yaqaanaa hadalka caadiga, affirmative maxaa loo yaqaanaa dhaane hadalka caadiga. Waxaa leenahay tusaale ahaan I will have been teaching them from 2 hours. Maxaa leenahay I will have been teaching them waxaan waxbari doonaa from 2 hours, 2 saacadood. Marka period of time-ka waxay noqonaysaa 2 hours
waqtigaas muxuu noqonaa oo wax la bari doono from 2 hours maxaa waay 2 saacadood ayaan bari doonaa, macnaha wili ma barin laakiin 2 saacadood ayaa bari doonta, saas waay. Tusaale ahaan waxa maxaa leena she ayada will have been writing a book from Monday, laga bilaabo maxaa lahaay Monday-da ayay buug qori doontaa, macnaha period of time-ki ama point of time-ki waa kana, macnaha point of time-ka maxaa waay waxaa leenahay point of time waa meeshii wax ka bilaabanayaan, waa from Monday, Monday wixii ka dambeeyo ayuu qofkan macnaha wuxuu qori doonaa buug. Tan korana waxaa waaye for 2 hours waa period, laba macnaha waqtigaas inta oo waqtiga uu baxay, period of time macnaha waqtigaas inta uu la-eg yahay, waa total time-ki macnaha waqtigii oo laysku soo jamciyaba guud ahaan. Marka for 2 hours waa 2 saacadood aan waxbari doonaa, kana waxaa waaye from Monday, laga bilaaba Monday ayaa waxaan sameyn doonaa writing macnaha buug aan qori doonaa dhe. Okay, tusaale saddexaad waxaa leena natiija macalinka will have been given them assignments, wuxuu siin doonaa assignment from next week, isbuuca soo socda laga bilaabo. Isbuuca la soo socda waa waqti dhiman oo mustaqbalka ah ama future-ka ah, laga bilaabo next week macalinka wuxuu bibin doonaa maxaawaay ama mar walba uu siin doonaa assignment. Marka assignment-kaas wuu soconayaa macnaha, laakiin point of time-ka goorma waay waqtiga uu assignment-kaas bilaabanayo wuxuu noqonayaa next week ayuu noqonayaa. Tusaale ku xiga maxaa leena we will have been talking to him, waxaan asaga la hadli doonaa from half an hour, nusu saac. From half an hour maxaa waaye nusu saac ayaan la hadli doonaa. Okay, marka ayadana waa taasaa. Waxaa leena tusaalaha kale oo ku xiga they ayaga will have been working on this plan, waxay ka shaqayn doonaan for 2 years, 2 sano. Marka haddii aan mar kale sii jilcano, waxaa loo isticmaalaa future perfect continuous, waxaa loo isticmaalaa 2 shay loo isticmaalaa, wax total time horta waa loo isticmaalaa, waxaa kaloo loo isticmaalaa ama total time markaan leenahay waxaa leenahay macnaha period of time ha loo yaqaanaa. Sidoo kale waxaa loo isticmaalaa point of time. Point of time marka waxaa laga wadaa wax xigaas, wax macnaha shaqadaas aad qaban doonto mustaqbalka, waqtiga ay bilaabanaysaa sheegaysaa, qayb waa taasaa. Qaybna talabaadna waxaa waaye shaqadaas aad qaban doonto inta ay kugu qaadanaysaa sheegaysaa. Tusaale ahaan 2 sano ayaan shaqayn doonaa, 2 saacadood ayaan shaqayn doonaa, 2 maalin, bil, macnaha waa xilligaas wixii aad isku darsanaysaa macnaha jamac ay u sheegay. Marka from waqtigaas ka bilaaw, waqtiga bilaabanaysa, waqtiga dhammaanaysa, inta time ku jiro ayaa sheegaysaa macnaha, waxaa loo yaqaanaa markaasoo kale period of time. Point of time-na maxaa waaye waxaa leedahay maalin hebel laga bilaabo waxaasaan sameyn doonaa, ama sanadka 2022 laga bilaabo macnaha waa shaqayn doonaa. Marka maxaa waaye waa waqti cayiman oo dhiman macnaha, ama waqti cayiman oo mustaqbalka wax kuu bilaabanayo oo kadib sii soconaa. Marka point of time waa xilligaas, period of time-na waxaan dhahnay wax oo soo macnaha ii sheeg. Period of time-na waxaa loo yaqaanaa wax oo bilaabanayo macnaha iska soconaayo waa, oo xilli guud ahaan wixii oo jamaca ayay qaada ay macnaha ay isugu tagaan macnaha. Waxaa leena marka qaybtaas affirmative-ka ayaan uga hadalnay. Tusaalaha kale waa noo dhamaada qaybtaas. Waxaa leena marka guud ahaan sidaas waaye. Markaan mar kale ku celino qaybta affirmative-ka waxaan dhahnay I will have been teaching them, waxaan waxbari doonaa for 2 hours. Marka for 2 hours markaa dhahdo wixii inta waqti ah wax u dhigaysa ayaa isku soo jamisay. Tusaalaha labaad maxaa leena she will have been writing a book from Monday, laga bilaabo Monday-da waxay qori doontaa buug ayay qori doontaa. Okay, waa waqti cayiman ama point of time waa. The teacher macalinka will have been giving him them ayaga wuxuu siin doonaa assignment soo siin doonaa from next week, laga bilaabo isbuuca soo socda. Marka from next week marka dhahdo waa point of time, sababtoo isbuuca soo socda wixii ka dambeeya ayuu assignment-kaas dhiibi doonaa. Tusaalaha kale oo ku xiga maxaa leena we will have been talking to him, waxaan la hadli doonaa asaga from half an hour, maxaa waaye nusu saac ayaa la hadli doonaa. Okay, waa period of time sababtoo lama sheegin waqtiga oo saacad hadalka rasmiga uu bilaabanay. Okay, qaybta kale oo ugu dambeysa tusaalahan waxaa leenaha they will have been working on this plan, waxay ka shaqayn doonaan balaankan for 2 years, maxaa 2 sano. Marka for 2 years markaa dhahdo waxaa leenahay waa wax oo laysku soo jamciya, maahine waqtigaas meeluu ka bilaabanaya 2 sano ay meel ku egtay kumisha, laakiin waa wax mustaqbalka dheegdoon.
marka qaybtan waxaan uga hadalnay qaybtii future perfect continuous oo afa matiifka ama hadalka caadiga uga hadalnay. qaybtan ku xigta marka negatifka qaabka loo sameynayo ee uga hadlayna waxaa leenahay they will not have been watching movies, ayaga filimaan ma daawan doonaan. from afternoon, laga bilaabo macnaha galabta wixii ka dambeeyo wax filin oo la daawo doono ma jiraan. macnaha negatifka diidmadii ayaa keenayso. tusaalaha ku xig maxaa leenahay she ayada will not have been singing a song, macnaha from morning, laga bilaabo subaxii wax oo hees ah oo la heesi doono ma jiraan, ama ayada ma heesi doonto. okay, we anaga will not have been seeing anything unusual here, meeshaan wixii hadda ka dambeeya maxaa leh wax oo unusual kuma arki doono. the child cunuga will not have been improving from next year, sanadka soo socda laga bilaabo macnaha improvement ma samayn doono waa cunuga. okay, I will have been setting targets from tomorrow, marka negative le ka dhig qaybtan I will not have been setting targets, aniga targetya ma samayso doono from tomorrow, laga bilaabo wixii berita ah. okay, tusaalahaas qaybtaas ayaa ugu dambeeyay oo negativeka qaybta ku xigta waa interrogative ama su-aasha markaa rata inaad samayso. waxaa leenahay will he have been looking at you, asaga ma ku fiirin doonaa. will the people, dadka have been tolerating injustice, dadku ma dulqaadan doonaa cadaalad darada. why will you have been trying this number from hours, maxaa isugu dayi weysa saacado. what will you have been expecting from him, asaga maxaa ka sugi doontaa ama aa ka rajayn doontaa. why will she have been learning so much, ayada maxay si adag ay ugu baran doonaataa ama so much si badan ay ugu baran doontaa. waa qaybtii su-aasha. marka qaybtan ugu dambeysa waxaa lena waa exercise, aadiga layligana adaa laga rabaa inaad kasoo shaqeyso. waxaa lagu dhahay jenji bedel these sentences, jumladahan into negative and interrogative forms, qaab oo su-aal iyo qaab diidma u bedel. tusaale ahaan waxaa lagu dhahay the child cunuga will have been playing football for a morning, subax laga bilaabo cunuga wuxuu ciyaari doonaa, banuuni ayuu ciyaari doonaa. waxaa laga rabaa inaad marna su-aal ka dhigto marna aad diidma ka dhigto, adigoo casharka qaabkan u akhrinay oo markaa soo fahamta kadib isku days insha allah. waxaa lena tusaalaha ku xiga the government, dowladda will have been giving loans, waxay bixin doontaa deymihii to the people, dadka ayay siin doontaan deymo macna. okay, tusaalaha kale ku xiga they will have been coloring walls, waxay macna rinjiyi doonaan derbiyada from months, laga bilaabo. okay, she will have been studying in England, waxay ku baran doontaa England from years, sanado. okay, I will have been narrating the stories, waxaan ka sheekeyn doonaa, narrate waa ka sheekeyn, the story sheekooyinka. you will have been doing your homework, adiga waxaad ka shaqeyn doontaa homeworkaaga ama layligaaga. the people, dadkana will have been demanding, waxay dalbo doonaan for election, waxay doorad macnaha dalbo doonaan maxaa la yahay election, macnaha waa doorasho. marka cashirkii halkaas ayuu nooga eegahay. wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.